إن أي سيد دك دك أه أهر كنتو قلها شعب كده ما نشيس يدا أي سيد قرصودي ده أه ولقى شيء الإمارات كا إثيوبيا تركيا السودان يوغاندا حي مالنتي سبتيد وتاريخ ده هيدا اللي حد بيشي كوال لو كنا بعثني أفرت جدبيان سو جادين موشين لوجا دلبنا يي حكومة فدرال كسوماليا سو جدبنت هشيس يدا إيلا كشيء والدمادة الشيشاية هو سيد قرصودي ده أهلاق قلي يكون لشاعي سبار لما كو جبت واجبات كيسي ما إيش أنا وقص عارو وح كستا أو قرنك خلص كو كيني كرا أما كو كيني كرا إسلام مر أهان تاسنا لا در در قليو مال مرينتا هو قرنك دنتوا إن بدن قلها شعب كو حول والكم وجيه هشي سيد سيد هاس هاس حكومة دو أساس صحيح داي أو بارلمان كرا وديقوين شرعي أه ونا إسكسو صحيحي وسير أيضو آن قبيو قرال كهشي سيداس قلاها وسير دا كدودين لونا قدبين غريقان قود دولد دا بل سأي دعضي إن مسؤول دل شيشيه سفر كو أه وصا صحيحة وحا قربو بارلمان كفدرال كصوماليا وحو سيوين وغا ولا عسيني هاي نحر كأيو هيكل كقود هشي سيدا سيدا هوصل لولا قلي ودامدا إمارات كإثيوبيا تركيا يوغاندا iyo wadamo kale badan lagu soo saxiixay Addis Ababa waxa kamida heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7 bisha December 2023kii laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladood kala saxiixdeen Febraayo 2014kii waxa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahino ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii December 2023 xukuumadda kula saxiixday Ethiopia uu dhigayay in la iska kaashado dhinacyada militaryga la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amaanka badda iyadoo aysan Ethiopia bad lahayn hadaba xilibanada golaha shacabka ayagoo ka anbaqaadaya xaaladda dhalilada leh ee ka timiday Addis Ababa kowd bishii koowaad 2024 taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah waxaan si degdeg ah u fareynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda koow in ay si degdeg ah u horkeento golaha shacabka dhamaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka Ethiopia Turkey Sudan iyo Uganda iyo kuwa kale oo wali aan la helin iyo kuwa kale oo ay shaacisay in aan wali golaha loo soo gudbin labo in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda barri iyo cir isla mar ahaantaasna looga hortago dhicida qatarro noocaan oo kale ah waxaa la yaab leh dooda jaban ee Ethiopia ee oranaysa maadaama ay dawladdu kale horay heshiisyo noocaan ah ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira aysan qeylo ugu imaanin wax hadda loo qeylinayo ma jiraan keenuna waxba kama bedela kuwaas saddex inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasto oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud sidaas awgeed waxaan gudoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegida dastuurka haddii arintaas lagu sii socodana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin ugu dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta kuwaasoo maalintii isniinta ahayd beeniyay mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday gudoonka ayagoo aanan ogeyn cadeymaha meel ay ka heleen waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan cadeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray ugu dambeyn waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka war
wareejinta in la horkeeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay taasoo hadii ay dhacdo cadeyn buuxda u noqon doonta cid leh mas'uuliyadda bixinta iibsashada iyo lunsashada badda iyo bariga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum Soomaaliya ha noolaato. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.